ninkii sambuuska ka geli jiray nyaanyuurta ayuu qalaa, anaa arkay jawaano ayuu ku waday, ayaa islaan suuga soo gelisay. Baabka meedaa saddex meel darbiyaan saaxanay. Waxaan haysta ma naqaano, meela u socono ma naqaano, geedi baan nahay doodayaashaan ag yeelay boorsooyinkii, geedi aan nahay. Geedi baa noo xiran boo, waxaan sameyna ma naqaan, aniga waan baaba'ayna oo carruurtii silac iyo maaragtay xaalad halas ayaa geliya. Waa ganacsigii oo nadiif ahaa way soo weydiin karaan. Sumcadiida ayaa sidaa loo galay. Maanta meel iron ma aqaano, aniga iyo xaaskii iyo carruurta isku baaba'anay. بسم الله الرحمن الرحيم دروف تيدي أو هل كان إكانت ميديا شوف دي سي واحد هاي ودروف آدي حنوج سي أو مارت مورال كي أما حق يعني جرتين كي دعوة وين وجيستي سل هذا اللي استشافيش هذي جودة أم واي وداعي بحكم ده لأنه حنا هالشرف يو مارت هيبت يو مارت يعني كرتي رغم من له أو مارت إن بدن برشة سمار يقانين أو مجي أيين ويا سلابان آدي شيخ سندوس بكم قاعد راي waxaan ka ganacsanayay sambuuska oo laga sameeyay hilibka geela waxaan ka bilaabay meel yiraahdo Saybiyaana beerta qaad ku soo dego muddo oo laba da'an ka dhal ayaa meesha ka shaqeysanayay meesha cariiriyan ka dareemay waan ka soo guuray suuqa Bakaare oo soo wareegay suuqa Bakaare waxaan kala kulmay inaan isoo dhaweeyo suuqa ama shaqadii horumar aan ka gaaro noloshii aad ugu fiicnaato taa dabadeed meel oo qofka aad u tirmay la qaad anoo garanayn oo geedi wax ugu jiraan oo arurti ilaan guriga xamar waa kan deg kan ka guur waa geedidii aanu ku jiro ama cidii aan rarayo dib u dejinayo ayaa maalmaha maqnaaba magaalada waxa la sadex qaaday ninkii sambuuskii ka geli jiray nyaanyuurta ayuu qalaa, anaa arkay jawaano ayuu ku waday, ayaa islaan suuga soo gelisay. Arrintii waa la sadex qaaday aniga yadan oo marta suuqa aan imid warniyo saana lagu yiri ogow meesha istaagay waa un isfanjirufanaya aniga wax ku bilaabay raadinaya oo asaabta dhex galo bal shaqada ay bilaabay islaan. Anigana xaalad noocaas ah baa suuqa la ii geliyay. Arrintii markiisa aan noqotay waxaan isku dayay inaan wixii aan dadkii ka bogsiiyo waan kaxeeyay kabaanada lacagaha laygu leeyahay ama hilibka ka qaadiraan geeyay kabaanadii lacag $100 ayaa loo geeyay lacagaha laygu leeyahay ilaa $450 way gaarayaan. Sheekh Cabdullaahi oo la dhaho macalin Sheekh Cabdullaahi macalin Suudhow kuma dhiirayso qudaarta kule yar oo kule oo la yiraahdo Cadaawo la yiraahdo oo asagana holwadaag kule yar kaleeto Cabdullaahi dheeral dhaho asagana kule Juuse Bakaaro kabaan kule intaas iyo mid kaleeto hadda inta la naxariisa oo asniga laakiin raggii iska dhalay baa joogo asigana waxa ku leeyahay sharaf la lahaay waxa ku leeyahay dhinacan Galaxy intaasaba waa kawaanada hilibka aan ka qaadi jiray oo markaas macaamilka aan ahayn waa dul geeyay ayagii baa ka cashaatay waxay dhahayaan warniyo waxaasi oo wadan ninkan waa nin nadiif ah taqaaniin oo aniga waxna qaadinayay diimahana kulana aad naga sii kartaa naga siiya adiga ahaasil $100 laga siiyay xaaladeedii oo dadkii bulshadii dhibaatay ugu gaartay wax ii caawiyay meesha ay uga ekeed aniga waxaan dhahay balniyo hor u soo caajisan shaqadaadii wado shaqadii hadda nin oo xaalad noocaas ku dhacday waa dareemi kartiin waxa weeye inaad dib u wada waayo oo xaaladeedii soo gurto waan wadaa maalmo waa shaqeeyaa maalmo waa balgamuunde maalmo waa shaqeeyaa waxaan ahaadaba waxay soo gogabaysay anoo geedi ugu xiran muqdisho aan ganacsi ku ahaa saddex maalmood aan islaantaydi magaalada xamar dad daawanayo way ogyihiin baabka meedaa saddex meel darbiyaan saaxanay waxaan haysta ma naqaano meela u socono ma naqaano geedi baan nahay doodayaashaan ag yeelay boorsooyinkii geedi aan nahay geedidii waxaan ku jirna waan ku dhaqaaqnay kismaayo aadnimo kismaayo aadnimo waan ku soo laabay waxaan u sii dhahaan haddana muxuu ahaa kenya kenyadi haddaan gaarnay war bil waxa ahaanba way joogi weyn haddana waan soo cararnay geedi baa noo xiran boo waxaan sameyna ma naqaan aniga waan baaba'ayna oo carruurtii silac iyo maaragtay xaalad halas ayaa geliya waan yaabsanahay haddee lagaa qabtay qur-aan saar aad aadidaan leeyahay maxaa qur-aan saartaa koob shaaha ma karsan kartidba ay culmada adaa u tegtid gurigaaga intuu ku yaala yaa ku yaqaan adi yaa xaafad ka taqaanaa xaafad haddaa degtay okay culmadaa u yaartay lacag baaba loo baahan yahay lacagtii maysid qur-aanka qaldaan lama aqrin karo xaalado noocaas cariir noocaas ayaan la kulmay nin sharaf iyo qaymo ku shaqaysta ayaan ahaa si fiican soomaalida ay taqaano sagiir iyo kibir ay taqaanaan ahaa waan shaqaysanayay shaqada inay sharaf leedahay waan ogahay laakiin haddana barbaleem oo maaratay bulshada walaalahay dhahdooda aan kala kulmay ayaa dhibaatooyinkaas ii geystay oo maaratay nyaanyuur ayuu qala ayaa lii dhahay anuu nyaanyuur ma qalin ilaa hadda dadkaasi insha allahu tacaala waa la garanayaa waa dad badan waa utii karaan mushaar waa xaalada inaan oo ganacsigii oo nadiif ahaa way soo weydiin karaan sumcadiida ayaa sidaa loo galay maanta meel iron ma aqaano aniga iyo xaaskii iyo carruurta isku baaba'anay haddii xaaskan ilaahay alf igu dara haddii san ahaan lahayn maanta aniga nin waasha ayaa noqon lahaa warqada caruuriyay gabadhan ayaa dhahda ii xiratay
ceeb iyo dandaro iyo dhibaato kasta la kulmo mid ay markaasaydii in ilaa uma saabirin ay ugu dhaahdo ay ugu sabirsiisa ayay noqotay gabadhan abaarteeda wax ku gudma aqaan dadka ragga xaas way yeeshtaan laakiin gabadhan xaas imaan oo walaashay oo maanta hadday iyada ahaan lehen anigu maratay meerka ku hadlaa miyaala lehen waxyaalaha oo xanuujiyay maanta haddii iyada isabirsiin lahayn taas dabadeed dadku ehel iyo qaraabo ayay leeyihiin ani ehelkeygii iyo waalidinteedii iyo qaraabadeedii dhinac gabadh iyo dhinaceegii waan jecla jaceylkii ma ayagana ma sixrool baa helay ma duruuf kalaa haysta ma aqaan kalgacelo kama aanan helin caruurtan maalin ma arkin abti ma arkin wayna nool yihiin habrar ma arkin way nool yihiin eedi ma arkin way nool yihiin anaa u eeda anaa oo habaryara hooyadooda u ayeeya waxaan eeb intaa keena ma aqaan labadii goos isma rabaan anig gabadhiya qoys isku ah anigu ba xaas iyo nin isku ah caruurtii aniga baa rafaad iyo dhibaato la marayna wax dagaalna ma jiraan aasnamana ma jiraan gabadhan mudasho dad badanoo madaxa oo dhaqaale leh ayay u shaqaysay cidda hooyo aabo kursiimida caruurta la dhalatay ayay kaala ka qaadatay rag badan la yaqaano anigana insha allahu tacaala dad badan ay yaqaano ama deegaankaan kasoo jeedo ayaa yaqaano nin waalidkiisii waxtaro ayaan ahaa laakiin inta aan qoys yeeshay ayaa hogaa yar maratay jidmo kuwaana gabadh imrigin iyagan gabadha ima rabaan kuway dhalay ayagaasna aniga ima rabaan gabadhoodi ummadda soomaaliyeed marka ugu dambeyntii anagoo dareemikan xaalada ummadda soomaaliyeed ku daawanayso maxaa ka cabsan lahayd ummadda soomaaliyeed marka hore wax dhibaatada inoo geystay waxaan u afiyay ilaahay dartiis maxaa yeele ninka wax afiyaya ilaahay ulaas ka furfuraa haddaanan afinin waxaweye anin lama afinaayo gabadha maanta marka ugu dambeys laii sheegay oo nyaanyur oo qalaa suuqa gelisay barbaleen baa ku dhacay kulley dadka daawanaayo ama iyada way ogtahay waan afiyay iyadoo iga dalban baan afiyay laakiin maalin igama dalban anna waan afiyay waxaan u afiyay waayo waa dhimanayaa iyada laftirkeeda waa bini aadan qaldoomay waan afinayaa dadka bulshada soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ani sharafta iyo sumcadda aad aan u jeclahay in la shaqaysto oo maratay caruurta la korsado si sharaf leh loo korsado aad aan u jeclahay waxaan ku shaqaysan lahaa ama xaaladda shaqo aan barnaa ama noloshayda ay ahayd sanbuuskaas ayuu ahaa nyaanyuro qala ayaa laygu mahadeliyay dhaqaale aan isku maarayna ma haayo wax qaraabo gacan qabanaya ma haayo anigii baa waadwaad iyo orod habeenba meel u hooyo habeenba derbi jeefta ani caruurtii derbi jeef ayaa noqonay noloshiina aaday u saraysay waxaan ka codsanayaa inaan sida aan xaaladda aan galay waa xaalad xun shaxaad qof saage inaan shaxaado ama caruurta inay qadaan ama inaan tuugsa anoo dhanyaraa ninka sharafta lahaa caruurta gaari cad ku qaadayay oo beeraha raaxada caruurta oo loo geeyo farxadda loo geeyo beer aanan geynin mala xamar ku taalo caruurtii si sharaf laha ku korsanayay wax kastoo ayaal ku dhiilaa nin u sameeyaan ahaa nin xaaskiisii farxad geliyaan ahaa maanta farxad baa ka hadlaysaaye maanta koob shaah uma awood koob shaah uma awood in qof aan gacan hoosado o ii kaalmay maahane ummadda soomaaliyeed haddii islaamnimo iyo soomaalinimo iyo nin raga dhibaato qabsata hadday ka danqanayaan arrintan arrin dhaba igu dhacday waaye waxaan ka codsan telefon number waa 27 3 4 telefoonkaas ayaa layga helaa ummadda dalka iyo dibadda kuwa ku nool kuwa ay garanayaan kuwa ay garanayn kuwa shaqada anoo shaqaysanaya ay garanaya kaasitan ayagaan la hadlayaa sheer ha dhahaano maxaa yeele wiilkan cabdicasiisa bil dhalato dhammaato meel uga hagaag aanan garanayn laakiin aan khadku ka arkaayo ninkaas olkoonta ayaan leeyahay meel uga hagaaga ma aqaano ilaah subxaana watacaala baa maanta i keenay asigan si fiican buu ii soo dhoweeyey waxaan ku qiyaasa ma aqaan siduu ii soo dhoweeyey war maxaa ahayd iyo wax shaki iyama qaadin aad buu ii qaabilay wuuna soo dhoweeyey daalkeenna yahay wixii dhan waa naga baabay alxamdulilah garab ayuuna siiyey allah khayr ha siiyo in badan dad badan oo caabinayo waan arkay ilaahay ajar asaan ha ka siiyo ummadda soomaaliyeed nin karti loo shaqaystaan ahay nin sharafta aad u jeclaan ahay nin maratay sumcaddiisii sharaftiisii jeclaan ahay caruurteedii mustaqbalkoodii wuxuu u baaba'ayaa xeeladaas oo ah sumcadda shaqadeeda lagu dheegay ayaa caruurteedii waxbarashan uma haystaan hadba gidaad baa la tagaa hadba geedi baa la galaa hadba magaalo cusub baa la tagaa walaalayaal uleyskaasaa ihaysto qaab aan ugu baha waa garan la ahay waxaan u malaynayaa inaad oo kulli aad jawaab iga soo bixin doontaan